بان سلام يا مرتضى نو إمتي برتي شرفتك دمن تود بان سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرك أكيد دي بانا كوا حنا يويا دي بيكيد وانكو صور دوينينا وانكو سلامينا أد بانكو سلامينا وأني وضعت علنا هاي دمان وحنا نقول صور دوينينا سلامة دين تي سلامة أنا أقول نيرت سنة إني بين أنا أقول نهلا أنا كاو بحنين مرك أنت أكيد دي وانس برانا إنا برشة دا كهرباء سواح كستا هدي إلهي راهو أيتين النقطة iya hadii ilaahay ilaaha oo dhanba wan isla shaqeynayna anaku diyaar baan ininahay inikuna diyaar ma noo tihiin diyaar bas alxamdulillaah hooyadii xaafada hadaanahay hooyadan intu aad niigu baahan oo nii jajaban weeyaan tu inika nii jeeda weeyaan tu inika nii joogta weeyaan lala anagu kaarteega waxaan galaa biyo kayd baan galaa beesha oo la yiraahdo ayaan galaa waxaan rabnaa inaan waxaan jacayladaad iniga nigu soo dhaweeyna ee ni wanaagsan halkaan nigu joogsanay ee inigana kalgacayl nigu soo dhaweeyna in anagana wax noo qabtiino kalgacaylka iyo walaalnimada isku xidhiirsanaana ilaahay waa kula shaqaynaynaa waana ku tabacsanahay dadka ku votaynayna walaahay waa inaan maaragtay adiguna wayna dee adnu ogaatid inikana wax niga rabnaa sidoo dhawaaqayga u bato wayna ka tira badanna ragga way naga tira badan yihiin dhawaaqayga hoos buu yaala codkayga si kor loogu malqo waynaan hadla aqlabiyad buu xihla sidaan u heli lahayn waa inika dara inika diga sugeyna anaku na diyaar baan inaynaa la shaqeyno wad ma tinti walaal dhalinyar tiray balbalan aqalkayagu marnaana ma xidno dadka kale ee halka ordaya minhi aqalkeenu marnaana ma xidno waxaan leena dhibaatadiina kuwi qaaday waan britoolki aad ku tiirsanaysiin baan britoolki aad ku talagalaysiin baan waxaan leena bridge ah is arag ballaar ma ku leena halkii siyaashka u deejiga kaatsad waxaan leena iniko oo naga hadin inaanu soo wal baxdin bir afarta shaabiga wuxuu soo dareelo garanki soo difaaca ba yo haddana dib u uray ma tara dalinta dadstaba bislaatiya aqoonyan laga dabeyo aya dadin xirkiisa shaabiga wuxuu soo dareelo karanki soo difaaca ba chagariyo hatana dib u uray ma tara dalinta dadstaba bislaatiya aqoonyan.